maadaama shicibkii laga saaray meesha ee ciidana la isugu soo ururiyay de markii horeba waxay ahayd arin dagaal waana la arkayay qof walba uu muuqatay saaxiibkaaga waa la xushaa wada xulan kara qofka saaxiib la noqon isla laakiin dariskaaga lama xusho waxa weeye la socono Soomaaliland bay ku taalaa Soomaaliland bayna ka mid tahay waana boqod Soomaaliland ku taalaa iyana guuri mayna anaguna guuri mayno xilliban Cabdikariin Miicaad oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland isla markaasina maanta warbaahinta kula hadlay xarunta golaha wakiilada Soomaaliland ayaa ka hadlay go'aamada ay soo saareen ismada dhaqanka ee gobolka Sool iyo sidoo kale dagaal uu sheegay inuu saaga ka dhacay xarunta gobolka Sool gaar ahaan magaalada Maxaysa Laascanood dagaal baa wuxuu ka dhacay magaalada Laascanood saaga subaxii hore marka waxaan dareenaa baaqna wadeed waxaan jeclaan lahaa in nabad lagu soo dabaaro dagaal waxba laguma helo waxa wax lagu helaa uun waa wada hadal dagaalka waxba soo kordhiyo dagaalka wiilun baa ku dhantay wiilo kuma dhasho marka waxa weeyaan waxaan jeclaan lahaa in cidda halka maartay maanta dagaalka wada inay dagaalka iska diiso dhinaca doontaba ha noqoto nabad baana loo baahan yahay wada hadal qarniga lagu jira waa qarnigii 20-aad waxa weeye ninkii aan dagaal aqoon uunbaa dagaal ku dheereeya marka waxaan jeclaan lahaa in nabad maarata haddii ilaahay raado caqligu shaqeeyo oo nabad lagu soo dabaalo kolley anigu waxaan u arkaa dee markii horeba sida gobolka dadka loogu soo gurayay iyo ciidanka loogu soo gurayay iyo mar aan arkay dee si ay u hadlayeen dadka qaarkiisa ka waxaan arkay in dee dadkii lagaba saaray oo aan magaalada degreen marka waxa weeyaan waxa suuragal ah oo u badan tahay in warka dawladdu u run yahay oo la soo weeraray sababtoo ah maadaama shicibkii laga saaray meesha ciidana la isugu soo ururiyay dee markii horeba waxay ahayd arin dagaal waana la arkayay qof walba uu muuqatay horta waxa weeyaan dee qofku iska hadli karaa wuxuu doonaa iska oran karaa Soomaalidu waxay tiraahdaa saaxiibkaaga waa la xushaa wada xulan kara qofka saaxiib la noqon isla laakiin dariskaaga lama xusho waxa weeye la socono Soomaaliland bay ku taalaa Soomaaliland bayna ka mid tahay waana boqod Soomaaliland ku taalaa iyana guuri mayna anaguna guuri mayno horta xukuumaddu iyada dalka ka mas-uula qaranka iyada u haysa mas-uuliyaddii waxaana weeyaan haddii ay nabaddu shaqeyn weydo waxa weeye doorkeeda dowladnimo inay qaadato oo ay wixii ay qaban karto ay qabato baqan diray oo baq nabadeed waxaan jeclaan lahaa in maaragtay caqligu shaqeeyo oo nabad lagu soo dabaalo oo nabadda laga wada shaqeeyo waa maxamed axmed cabdillaahi maxamed xudayfi wararka laanta afka soomaaliga telefishinka c b a واو اسبوعك شوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرن 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها